wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan ka qaadi doono Dr. Kamaal Daahir Cashuur oo ah gudoomiyaha beelaha gabooye ee qaaradda Yurub. Dr. Kamaal, waxaan kula kulmay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Waxaan ka wareysan doonaa arrimo badan oo xaasxaasiya. Ugu horreyn, Dr. Kamaal, ku soo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baad u mahadsan tihiin dhammaan bahda Bulsho TV. Guda iyo dibadba shaqaalaheeda aad bay u mahadsan yihiin fursad qaaliga ay siiyeen, gaar ahaan suxuufi Yuusuf oo runtii ah suxuufi da'yar oo run ahaantii khibrad aqooneed u leh saxaafadiisa ama TV-ga iyo arrimaha warbaahinta. Aad baan kaaga mahadcelinayaa walaal, waanan dhowahay. Waxaa jirtay waraaq aad dhowaan u gudbisay midowga Yurub iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Sweden. Maxay daarnayd waraaqdaasi? Horta warqadaas waxay daarnayd saddex qodob oo runtii cabasho ahaa oo aanu kaga dacwoonaynay Soomaaliland iyo xukuumadda ka talisa waxyaabaha ay tacadiga ay ku hayaan beelaha gabooye, hadday tahay mid siyaasadeed iyo hadday tahay mid bulsho. Waayo waxa weeyaan dhacdooyin badan baa jira oo iyo rekoord aanu ka sameynay dhibaatooyinka ka dhaca Soomaaliland ee beelaha gabooye lagu hayo. Marka dacwadaasi waxay daarnayd saddex qodob. Kow, in xukuumadda Soomaaliland ay tacadid ku sameyso oo ay ku dulmiday dhinaca saami qaybsiga beelaha gabooye oo ay dulmi ballaaran ku sameysay. Laba, in marka ay bulshada beelaha gabooye iyo bulshooyinka kale isku dhacaan inaanay garsoor cadaaliya aanay helin beelaha gabooye oo beelaha gabooye lagu tacadiyo iyadoo loo adeegsanayo shaarkii dowladda. Saddex, waxaan kale oo iyadana warqad ka qornay dulmiga lagu hayo siyaasiga beelaha gabooye ugu jira siyaasadda xisbiga wadani oo uu qareen barka jaamac oo run ahaantii tiraba laba jeer tacadi loogu geystay xabsi in la xidheen sabab la-aan iyo in ay iyo mar ay usoo direen gruub koox maafiya oo aan ilaa imika cid loo xirxiray dilkiisa iyo dilkiisa aanu jirin. Saddexda qodobba horta iyo ugu muhiimsanaa qadiyadda Soomaaliland iyo warqadii aanu cabashada haydeen midowga Yurub iyo dowladda Sweden ku gudbinay runtiina way ka garaabeen, waanay qireen in dhibaato takoor midowga Yurub iyo dowladda Sweden ba waxay qireen oo ay maraka kaceen oo ay yidhaahdeen waa wax jira oo aan ognahay in dhibaatada ka jirta Soomaaliland, welibana xukuumadda Soomaaliland tacadiga ay ku hayso beelaha gabooye. Runtii aad bay uga qireen in xaqa xuquuqa linsaanka ay aad ugu liidato. Dr. Kamaalow, ma waxaa weydiin xal kale oo aan ahayn ina beesha caalamka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Sweden ka dacweyseen Soomaaliland? Walaalhaa, xal kale ma jiro sababtoo ah waad aragta TV-ga odayaasha beelaha gabooye kun jeer bay ka garnaqsadeen TV-ga iyaga oo madaxda Soomaaliland ama madaxweynaha gaar ahaan ula hadlaya. Madaxweynuhu TV-ga uu ka daawadaa, waxaan welibana hayaa ereyo lafjab ah oo uu madaxweynuhu isticmaalay habeen habeenada kamid isagu TV-ga daawanaya. Madaxweynuhu beelaha gabooye soo galeen wuxuu erey ugu magac daray dunidii saddexaad ba dadkii ku noolaaba soo ayaa hadlaya. Marka wuxuuba u yaqaanaaba dadkan bulshadan beelaha gabooye daami degan madaxweynuhu wuxuu u yaqaanaa dad dunida saddexaad ku nool. Marka arintaasi xal kale way weeye waan weynay, madaxweynuhuna waa uu ku mahadsan yahay inuu noqdo qof dhiirin oo go-aan leh oo adag oo welibana ku adag kuna go-aan qaatay dulmiga iyo tacadiga beelaha gabooye loo geysto. Aad buu ugu mahadsan yahay, anaguna kulley urur ahaan taargetkaygu wuxuu noqon doonaa xukuumadda Soomaaliland. Soomaaliya waxaa ka dhaca tacadiyo, kufsi iyo dil loo geysto beelaha gabooye. Kama hadashaan ururkiinani? Waa maxay taargetka gaarka ah ama bartilmaameedka gaarka ah ee aad Soomaaliland ka dhigatay? Horta Yuusuf walaalo, Soomaalidu waxay tiraahdaa si xun wuxuu sheeg saaxir ka daran, ma jiraan tacadiyo beelaha gabooye lagu hayo iyo kufsi ka dhaca koonfurta ama Soomaaliyada kale. Way jiraan in beelaha kale laga tirada badan yahay dulmi ku dhaco
oo sidii inankii in muqdisho lagu gubay intu inanta guursaday ah way jiraan laakiin wax specifically gabooye ku dhacay horta ma jiraan in qadiyadaas in runtii inanka la gubay iyo kufsiyadii ka dhacay gobolada dhexe dadkan loo geystay in kale waanu ka hadalnay urur ahaan waanu ka hadalnay qoraal baanu kaga hadalnay oo waxaanu u gudbinay in hay'adaha xuquuqda insaanka waanu ka hadalnay laakiin ma jiraan cid kufsi gaar ah loo geystay oo magaca gabooye sheegata hal mid baan odhan karaa way arintaasi way dhacday halka qodobna inan iyo inan isjeclaab ay ahaayeen oo isguursaday oo kabacdi reerku ay u diidanayeen in arintaas manay ahayn dee arrin sidan waqooyiga ka dhacdo oo u dhacdo oo si qabiil ahaan loo taarget garaysta ma ahayn marka arintaasina runtii cid aan odhan karo maanta in register bay idiin tahay faylkaydii ku jirta oo dhibaata xagga ka dhacday oo gabooye lagu sameeyey ma jirto arintaas ma jirto waa tahay waxaynu soo noqonaynaa Sweden dhowaan waxaa yimi wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka Xuseen Ibraahim Bouni wuxuu ka soo jeeday beelaha gabooye cid idinka tagtay ma jirto maxay ku dhacday arrintaasi dowladan horta marka uu runtii nin diblomaasi ah ama wasiir ha ahaado ama agaasime ha ahaado uu imanayo waddanka laba siyaabood buu ku yimaadaa ama urur baa soo casuuma oo keena ama official visit wax la yidhaahdo oo delegation ahaana ayuu u soo tagaa labada midna kuma soconin wuxuu ahaa nin iska socda oo dee shiciba runtii anagana nalamuu soo xidhiidhin runtiina anaga qof Somaliland wasiir ka ah oo beesha gabooye ah qorshaha nooga yaalo qurba joogtayada inaanan soo dhaweynin weeyaan sababtoo ah ninkaasi ma aha nin dee masiirka bulshada gabooye ku matalaya oo xaqiiqo xuquuqda beelaha gabooye xukuumadda uga doodaya ma aha waa nin danihiisa gaarka ah ku wata sidaa daraaddeed beelahayaga gabooye ama urur ahaanba go-aan baa nooga yaala inaanan soo dhaweynin ilaa aanu u aragno qof bulshada si dhaba masiirkeeda u matalaya xukuumadda ku jira oo qadiyadda beesha gabooye ka hadlay waan garta shalay waxaa madaxweyne muuse biixi sameeyey isku shaandhayn beelaha gabooye waa ka dhex muuqdeen sidaad u aragtaa adigu isku shaandhaynta wallaahi runtii madaxweyne muuse biixi xaalkiisu waxay noqotay uun fallaadhi gilgilasho kaagama go-do runtii isku shaandhayntaasi fallaadhi gilgilasho kaagama go-do ayay noqotay runtii waxba weyn kama bedelayso waayo shalay wuxuu ka qaaday Ibraahim Bouni Xuseen Ibraahim Bouni wuxuu u dhiibay inaan abti uu u ahaa shalay Xuseen Ibraahim ayaa hayay maantana Mahdi Cismaan Buuri baa hayay ma arko wax weyn inay bulshada beelaha gabooye iyo xuquuqda beelaha gabooye inay wax ka bedelayso iyo xaaladda beelaha gabooye ay ku sugan yihiin mid wax ka bedelaysa uma arko waxaan u malaynayaa oon imikuunbay waxay noqotay ka daroo dib dhal marka waxaan leeyahay in oday baa laga hayay jigjigay midkaaga sido marka waxaan leeyahay muuse biixi cidii aad dantaada u aragtay inay kaaga dhex muuqdaan beelaha gabooye ee aad odhan karto danahaaga xusbi ahaan iyo shaqsi ahaanba way kuu fulinayaan inaad sidata anaga kulaba jecela sido laakiin qadiyadda beesha gabooye wax kama bedelayso haddii aad inaa Cismaan Buuri keento iyo haddii aad keento qof kala toona waan gartay xafiis baa ku yaala Somaliland magaalada Stockholm wada shaqayn ma leedihiin si cabashooyinkan aad u gudbisay midowga Yurub iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden iyaga ma u gudbisay markii hore waxaan horta aad ugu xumahay inaad itiraadaba xafiisba xagganka furan Soomaaliland ay leedahay xafiis horta Soomaaliland ay leedahay xagganka furan ma jiro Soomaaliland Sweden xafiis ay u itiraafsan tahay inuu safaarad yahay horta ma jiro waxba aan taabeen la isugu sheegin xafakan xafiis waxaa ka jira sidaan anagu gabooye organization uu yahay ayaa Somaliland Freenin ay xafiis xaggan ku leedahay Somaliland Freenin nasha wada shaqeyn nagama dhaxayso oo waxa weeyaan dee qabiil gaara ayaa haysta halkan beelaha gabooye ururkan ay ku haystaan dee marka wada shaqeyn nagama dhaxayso mana naga dhaxayn karto runtiina xafiis Somaliland iyo wakiil Somaliland xaggan u joogan anagu aqoonsanahay runtii ma jiro dowladda Sweden ma aqoonsana mana jiro adigu waxa qof Somaliland dira Somaliland baad u dhalatay imika
موقفكاغو سوماليلاند ميو كاسو هورجيده ميسي سوماليلاند درباه تهي ان horta aan ku sheegay in sheegan la yiraahdo nationalismku ama statism-ku ma aha mid guura ee runtiina ma aha mid in qofku inkiri karo anigu waa run waan u dhashay Soomaaliland Soomaaliland waan ka soo jeeda een laakiin waxaan hay Soomaaliland xaqiiq runta aku nool een Soomaaliland macnaheedu ma aha inaan haddaan ka hadlo xuquuqdayda aasaasiga ah iyo haddaan ka hadlo dhibaatooyinka la igu hayo inaan Soomaaliland ka soo horjeedo macnaheedu ma aha xaq baan u leeyahay inaan noqdo Soomaaliland xuquuqdiisa u hadlo adiyad in ugu dambeyntii Dr. Kamal waxaan ku weydiinayaa in sidee baad xal u aragtaa in ay beelaha gabooye iyo xukuumadda Soomaaliland ku heshiin karaan oo ay ku wada shaqeyn karaan in horta beelaha gabooye iyo xukuumadda Soomaaliland waxa u dhaxeeya waa constitution sharci baa u dhaxeeya dastuurkeenu waxa ku yaala qodob sheegaya in muwaadiniinta reer Soomaaliland ay u siman yihiin xuquuqda wadanka kaan bi beelaha gabooyena ay wax ku doonayaan in Soomaaliland waxay inkirtay qodobka dastuurka ah oo xuquuqdii sinnaanta muwaadinka ayay beelaha gabooye ka takoortay ummadii kalena way ku sintay qodobka beelaha gabooye way ka leexisay inay ku saamisiiso waanay ku takoortay runtii arintaasina xalkeedu waxa kaliya noqonaya iyada oo dastuurkana loo furo ona loogu daro qodob qeexaya minority right protection qodob ilaalinaya xuquuqda dadka laga tirada badan yahay ee runtiina taasi in umalayn maayo inay ka suuroobayso Muuse Biixi ma sheegin madaxweynayaal kale oo yimaada laakiin xukuumadda kulmiye iyo Muuse Biixi runtii in siiraya mar isku dayay inuu yiraahdo kootaha loo sameeyo in Soomaalidu waxay tiraahdaa in leefo halqin ama in qawda maqashi waxna uu qaban in uu soo barbos kareeyay proposerka uu keenay laakiin waa la diiday kootadii dumarkana waa la yeelay tii minority-gana waa la diiday halkaas waxa kaaga cadaanaysa inuu takoor siyaasadeed lafteedu uu jiro oo ay ka simeeyeen xitaa labada gole iyo in xukuumadda fulinta ah inay in the same way ay u arkaan in discrimination ka beelaha gabooye lagu sameynayo uu yahay mid kaliya ku macaashaan Okay, aad iyo aad ma santay Dr. Intaasii waxa ku dhann wareysiga aan la yeeshay Dr. Kamal Daahir Ashuur waxaan ahay Yusuf Abdalla Dhagaxtuur waxaad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV tan iyo intan barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo